munaasibad dana oo ahayd mid lagu sii sagootinay ardayda fasalada 8-aad ee dugsiga hoose dhexe Imaam Shaafici ee magaalada Ceer Gaabo ayaa waxay ka qabsoontay hoolka Imaam Shaafici ee magaaladaasi waxana ardaydani ka qalin jabinaysay dugsigaasi dhamayd 185 arday oo ahayd dufcadii 17-aad ee dugsigaasi ka baxday muddadii uu dhisnaa waxana munaasibadaasi ka soo qayb galay barasaabka gobolka sanaa gudoomiyaha xisbiga wadan ee gobolka xildhibaano isu duwayaal waalidiin culimo mas'uuliyiinta bahda waxbarashada arday maamulka iyo macallimiinta dugsigaasi ugu horeyna waxa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga hoose dhexe Imaam Shaafici ee magaalada Ceer Gaabo Cabdiraxmaan Xuseen Farjar ardayda maanta ka qalin jabinaysa sanad dugsiyeedka 2016-2017 ardaydaas oo ay tiradoodu tahay 185 ahna dafcadii 17-aad ee dugsigan ka qalin jabisa. Dugsigan Imaam Shaafici oo markii ugu horreysay la furay 1998-dii arday kooban oo agoon u badan oo tiradoodu aad u kooban tahay baa lagu furay. Maantana wuxuu gaadhayaa ilaa secondary marka la isku daro 2,300 oo arday buu gaadhayaa. Waxaan u bixinaynaa sanadkii la higsanayay top 10-ka amase 10-ka arday ee u sarreeya dalka. Qaar ka mid ah ardayda dugsiga Imaam Shaafici ka baxday sanadkan ayaa halkaasi ku soo bandhigay hadallo ku taxalluqa qiimaha waxbarashadu leedahay. أهمية التعليم المجتمعات الناجحة والمزدهرة هي من أكثر المجتمعات قوة وهيمة في هذا العالم Healthy and Sisi, the creator who created many people with different languages, different cultures and also different characters. Secondly, tonight, today or this morning, I am very happy. أرضي كاستا وصنتك قبلك وحدون إلى أنه كانت أغسر كقال قبلك لباتنك كالموضة أغسر رأي قبلك وين نكسر مقنع صنتك sidoo kalena waxa halkaasi ka hadlay xubno isugu jira xildhibaano macallimiin waalidiin iyo marti sharaf kale dardaarankii raacayee duniyo iimaan li dariiqii bannaan iyo sharcigu dacaalka haystaayo digriga iyo salaadu wataa daayin abadkiisu deeqdiyo xishood kama waxsadoo dabeca khayraanahay runtii baaraka allahu fiikum ilaahay idinka aqbalo juhdigiina qiimaha badan leh ee runtii soo gaadhsiiseen ciyaalkii la idin dhiibay waxaan kaloo u sii mahad celinayaa macallimiinta iskuulkan ka hawlgasha inay macallimiinta yeesan yihiin waxaa daliil u ah ardada ay waxbareen hantida quraad haysataani waa macallimiinta iyo maamulka idinku tabacaya inaad dhowrtaan oo xushmaysaan oo ixtiraamtaan bay idinka mudan yihiin gudoomiye ku xigeenka wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag Axmed Ciise Cabdi gudoomiyaha xisbiga wadan iyo gobolka Sanaag Maxamed Jaama Xasan Daaday iyo barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay ayaa halkaasi ardayda uga soo jeediyay hadallo dardaaran iyo duco isugu jira waxaan idin faraynaa oo idinku kordhinaynaa inaad niyo jabinin jidka aad maraysaan waa barasas dheer weeye jidka aqoontu mid soo dhamaada maaha mid kuntii maxay tahay meel ugu soo gabagaboole maaha dhimasho ugu soo gabagaboobaan waa iskuulka keliya ee ka muuqda gobolka Sanaag ee hoogan magaca hoogan Imaam Shaafici taasi waxa weeye mid gobollada kale oo dhan uu ka muuqdo waanan idinku hambalyeynaa idinkii macallimiintiina iyo ardaydiinaba ee ardayda fasalka 8-aad ka baxayso waxaan idin leenahay ilaahay idinku guuleeyo ka doonaya camal falkii aad samayn lahaydeen min fadlig waxaa la doonayaa inaydinaan isdhiganin Shaafici wuu horeeyaa ardada horena waa ku jira iskuul run ahaantii ku sifoobay akhlaaq wacan iyo waxbarasho fiican ku sifoobay baan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maamulihiisa macallimiinta ardayda iyo waalidiinta dhashay ardaydeenba dhammaantiiba waxaan idin leenahay hambal iyo hambal iyo hambal iyo ardaydan ka baxaysa halkan sanadka 8-aad ka qalin jabinaysana hambal iyo hambal
gabagabadii munaasabadaasina waxa halkaasii shahaadooyin sharaf iyo waliba hadiyado lagu gudoonsiiyay macallimiin, masuuliyiin iyo xubno kale oo ka soo qayb galay munaasabadaasi. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceergaabo.